agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug cali bashiir cilmi xuseen ayaa maanta si rasmi ah xilkiisa ugula wareegay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee galmudug axmed nuur cusmaan cali. munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada galmudug ee magaalada dhuusam reeb ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada galmudug maxamed xaashi dhoore iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada galmudug axmed nuur cusmaan cali ayaa sheegay in uu meel wanaagsan soo gaarsiiyey shaqada xafiiskiisa agaasinka guud, wuxuuna intaa ku daray inuu waayo arrinimo badan ka qaatay intii uu la shaqaynayay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee galmudug oo uu sheegay inuu kala soo bilaabay aasaas hoose. xafiiska wasaaradda maalintii la magacaabay waxaa furnaa hal xafiis oo ka furnaa magaalada Gaalkacyo. Cadaada oo magaalo madax ahaydna markaasi ma jirin wax xafiis ah. Wasiiradii iyo shaqaalihii wasaaradda markaa joogay waxay ku guuleysteen 22 May, 9 May baan in la magacaabay, 22 May in la furo xafiis, cadaada laga furo. Xafiiskaasi u ahaa headquarterkii wasaaradda ay ku shaqaynaysay wasiiradii iyo shaqaalaha dhexeba ay joogeen. Maantay waxaa goobjoog ka ah Axmed Khayre, raggii xilligaasi wasaaradda meeshaas iskala soo bilownay. Maantay oo aan rabo inaan wareejiyo oo aan ku soo dhaweeyo saaxiibkay Cali Bashiir, wasaaraddu waxay leedahay xarun dhexe oo ah midda hadda aan fadhino oo maanta la wareejinayo oo ka kooban dabaq hal biyaana hadda dhismaya iyo qaybtan 6 xafiis iyo hoolka ah oo hadda lagu shaqeeyo wasaaradda ay ku shaqeyso. agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada galmudug Cali Bashiir Cilmi Xuseen ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadan cusub, isagoo uga mahad celiyey shaqadan uu soo qabtay agaasimihii hore, waxaana uu ballan qaaday inuu si wanaagsan hawshiisa uga soo bixi doono haddii lagu garab siiyo hawsha. guud ahaan aad iyo aad ku mahad celinaa shaqaalaha sharafta leh, waa mahadsantahay si sharafta leh ii soo dhaweysiin. insha allah hadduu alla qadaro waa isla shaqayn doonaa shaqo midda ugu quruxsan, qof walba titlekiisa iyo mansabkiisa aan kula shaqayn doonaa. guud ahaan aan wada shaqayn doonaa dad family ah inaan noqono isku xiran, oo nin walba meeshii qof walba meeshii u baahan in laga saxo uu qaato saxitaanka, la isaxo aniga haddaa khaldanahay. wixii aad ka rajaynayana oo shaqo wanaag ah iyo wada shaqeyna aad ka helo insha allah taasna waa rajeyna. ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada galmudug maxamed xaashi dhoore ayaa goobta ka jeediyey hadallo isugu jira mahadcelinta agaasimihii hore iyo soo dhaweynta agaasimaha cusub, isagoo ugu dambeyn shahaada sharaf guddoonsiiyey agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada galmudug axmed nuur, oo lagu ammaanay shaqada wanaagsan ee uu soo qabtay muddadii ka badnayd 10 sano ee wasaaraddan uu soo joogay. haddii ilaahay yiraahdo xilku dabcan waa meerto, qofka meeshan yimidu waa qof safar ku jira, waa qof meel dowladu ay leedahay ka shaqaynaya, waa qof loogu talagalay inuu dadweynaha uu u adeego, ayna macquul tahay inuu meelo kale iyo xilal kala duwan oo dowladda inuu ka shaqeeyo. runtiina qof kastaba waxaa u qormaysa taariikhda iyo dhigaalka oo meel kasta oo uga tago haddii ilaahay yiraahdo. tiimkiinan qiimaha badan ee wasaaradda waxbarashada galmudug dhuuxa u ah ee halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa haddii ilaahay yiraahdo inaad agaasimaha cusub aada soo dhaweysaan. maanta adinka ayaa uga waaya aragsan wasaaradda waxbarashada galmudug. cabdullaahi warsamo roobla warbaahinta qaranka dhuusam reeb.